wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa magaalada Burca ka furtay shir lagaga hadlayo horumarinta cadaaladda ee gobolada Bariga Soomaaliland taas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland gudoomiyasha gobolada Sool Sanaag Saraar Daad Mareer Tagdheer iyo sidoo kale bahda garsoorka ee goboladaasi shirkani oo socon doona muddo 2 bisha waxaa lagaga hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa isla markaana loo horumarin lahaa adeega garsoorka ee gobolada Bariga Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Xasan Aadan ayaa ugu horeen faahfaahiyay qorshaha lagaga hadlayo shirka cadaaladda ee ka furmay magaalada Burco. Runtii ujeedada shirkani haddii aan soo koobo waa 3 qodob oo kaliya. 1. Xoojinta iyo isku xirka wada shaqeyneed ee bahda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ku duuleysa sidii loo heli lahaa adeegyo cadaaladeed oo hufan, muwaadin kastaana oo xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed waqti walba iyo goor walba. Waxay muhiim u tahay lagama maarmaan noqotay in kor loo qaado, la xoojiyo, la adkeeyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda, gaar ahaan gobolada. Ujeedada 2aad waxa weeyaan xoojinta iyo kor qaadida tayada adeegyada cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Adeegyada cadaaladeed shirkani waxaanu kaga tashan doonaa 2020 ku jirno sidee kor loogu qaadi lahaa, loo tayeyn lahaa adeegyada cadaaladeed. Sidoo kale waxaa dhowaan aan 4 gobol ee maanta nasiibka u yeeshay inay halkan joogaan, 3 ka mid ah aanu ka soo furnay xarumo ay wasaaradda cadaaladdu ugu talagashay xalinta khilaafaadka ee dadban ee sulux ah, mataqaana oo culays badan ka yarayn doona mataqaana maxkamadaha. Xarumahaasi waxaa laga soo furay Sool, Sanaag iyo Tagdheer. Dhowaan waxaan ku guuleysanay inaanu sii dayno maxaabiis fara badan oo waqtigoogu dhammaystay oo kiisaska madaniga. Qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka idinka isugu keenkeena halkan ayaa ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobolada Bariga. Ugu dambeyn, anagoo ka duuleyna siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta qaranka uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Wasiir Saleeman Warsame Guuleed, waxaa naga go'an inaan dhammaan adeegyada aan xusnay oo hufan aan gaarsiino dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Gudoomiyeyaasha gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Tagdheer, Daad Mareer, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo bahda garsoorka ee goboladaasi ayaa bogaadiyay qorshaha horumarineed ee lagaga hadlayo shirkaasi cadaaladda. Waxaanu si mugla uga qayb qaadan doonaa daadejinta cadaaladda ee siminaarkan ama shirka kan ku saabsan yahay ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladdu. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martisharafta shirka isugu timi ee ka yimi 5 gobol ee kala duwan, gaar ahaana waxaanu soo dhoweynayaa bahda cadaaladda oo hogaaminayo Wasiir Saleeman. Waxaan uga mahad celinaynaa shirka ay Burca ku qabteen iyo martida kala duwan ee isugu timi. Maadaama aan gacanta ku hayno maxaabiis xukuman iyo kuwa xukunsugayaal ah, taas oo xil uu nooga saaran yahay caafimaadkooda. Garsoorkeennu dhinacyo badan baa laga tageyey, hadday noqoto dhinaca tababarada. Si cadaaladda loo helo in sanad walba la qabto shir shirkan oo kale ah, runtii aad bay muhiim u tahay hawshan. 2 casho dee si muglaanu aanu haddii aan la ka dhigo aynu uga qayb qaadan doonaa. Haddii aan la ka dhigo dhammaantiinba dhibaatooyinka noogu badan ina haysa waa dembiyada ka dhasha dhirta la goynayo dhuxusha. Dhibaatooyinka adaarkaasi waxa weeyaan ninkii imika dhuxusha lagu soo xidhay maxkamad gobol soo xidhay inuu aanu kaaga dameyn maalinta dambe uu 2 wiil kadib ninka kulaag joogaa sanadaha ku xukuntay. Baarayaasha runtii booliska ee jooga gobolada Bariga waxaa laga yaabaa qof muddo badan dee joogay oo aan aqoon badan dee lahayn waqti uu isbedelaya, dhalinyaro badan firfircoon baa soo baxday, waxaa la helayaa aqoon yahana la helayaa in la dhib update gareeyaan jecel lahayo. Waxaan ognahay cadaaladdu dawa waxaan u wada baahanahay. Waxa weeyaan dalka wax kasta oo la qabtaa ama meel kasta oo la isugu yimaadaana dee waxay u baahan tahay markaad garsoortiin inaad cadaalad samaysaan. Ma garanay cadaalad ka weyn in qofka jooga Caarigaabo ama Laascaanood jooga ama Burca jooga iyo Kaargeysa jooga ay u sinaadaan adeegyada bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Saleeban Warsame Guuleed ayaa dhankiisa ka waramay qorshayaasha kala duwan ee laga hadli doono shirkaasi, isagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya inay ka faa'iidaystaan muddada uu shirkani socdo. Shirkan aan maanta Burco isugu nimi waa shir muhiim ah. Waxaana caddaynayaa xubnaha mas-uuliyiinta ka soo qayb galay oo qaarkood ay soo safreen in ka badan 700 kilomitir. Waad ku mahadsan tihiin
inaad shirkan naga soo qayb gashaan wasaaradda cadaaladu waajib qaranka ay u xilsaaran tahay oo waxa uu kamida waxa kamida horumarinta iyo halaboorida shuruucda cadaaladda la xiriira waxa ay sameysay oo diyaarisay shuruuc qayb libaax ka qaadanaysa sugudda xuquuqaha dastuuriga iyo horumarinta marinholida cadaaladda waxa kamida xeerka xakamaynta tahriibka iyo la dagaalanka ganacsiga dadka oo dhawaan ay baarlamaanku ansixiyeen Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBA TV Burco